waxay ahayd bartamihii sanadkii hore 2017 kadib markii deegaanada kala duwan ee gobollada bariga Soomaaliland ay ku dhufatay abaar baahsan taasoo waxyeelo u geysatay dadka iyo duuyada kala duwan ee deegaanadaasi. Safarkani waa mid xaqiiqo raadin isla markaasina aan ugu kuurgalay xaaladda kala duwan ee ku sugan yihiin dadyowga deegaanada kala duwan ee gobolkan Togdheer. Ayaa waxaan ku gaadhnay degmooyinka Waraabeeye, Dhoqoshey, Balidhig, Nasiye, Qorulugud, Qoryaale, Wari Cibraan, Qoyta, Duruqs iyo sidoo kale waliba deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan oo ay ka mid yihiin Sanyare, Bilcilweyso, Balihiile, Suryo, Iskudoon, Libaaxle, Labaguun, Taalabuur, Beer, Inaaf Madoobe, Muraayada, Shanshacade, Cadow Yirura, Gaadlayaal, Bali Sugule, Cali Saahid, Qabri Gored, Harada iyo sidoo kaleeto deegaano kale. Waxaana deegaanadaasi ka taagan xaalad adag oo ay ugu daran tahay biyo la'aan, cunto la'aan iyo sidoo kaleeto dadyoga xoolo dhaqatada ee deegaanadaas oo ay ka baxeen xoolihii. Gudoomiyaasha iyo sidoo kaleeto bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa waxay warbaahinta uga xog warameen xaaladda deegaanadaasi. Waxaanay baaq qeyladhaan ay u direen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin xukuumadda, ganacsatada iyo sidoo kaleeto hay'adaha kala duwan ee ku hawlan samafalka. Waxaanay ugu baaqeen in lasoo taakulayo deegaanadaasi. Ma hayno abaartina sidii bay u haysaa, guga roob ma helin, dayrta magaalada roob ma helin, meel xaasaasi xaaladeedu maraysaa. Sanina biyee baad u xiyaahay noo heli karto inay danaga caawiso la soo buuxiyo oo dadka dadwood imanka ku ansido biyaa u dhaaminaya wadanka xool ka baxay waa ayd biyee yar raashin ba biyee yar raashin ba in waxaan laga qabsan waan doonin 180 baraagood in ka badan baa ku yaala. Waxaan 30 barkadood ahayn wax ku jiraan 150 maraagood in ka badan baa maran, laakiin dadku baahi badan buu qabaa. Laakiin xoolo aanu ka warrano maba hayno guriga ugu badan 13 neef 14 neef 15 neef 15 neef intaas ku xareysan waa abaartii ka soo haray. 13 neefna maalin walba dee mid baa la iibiyaa, qaar baa dee ku dhameeyey oo 13 jeer marka safreen 13 neef soo horiyey 13 baa ku dhameeyey. Libaaxla abaara culus baa nahaysa, xoolina way naga yaraadeen, wax noo qabtaan u baahanahay. Namadii inana waa bukaa oo waa dhiman yahay oo waa qaawan yahay oo geedka guriga agtiisu ku xidhan yahay. Mid kale oo curadkii xigay in guriga ku dhow ayuu u guurayo isku daba, baadidoonkii baa lagu xiray, diwacan baa loo aasay. Waa abaar oo biyo kuma jiraan, laakiin wixii na helay ee roobaha biyaha ceelasha iminka noogu jira waxay noogu yimaadeen daad noo soo galay. Biyaha waa loo baahan, waa la marwan. Dad aan xoolada iibsanayn mushaharnad aan uga soo dhacayn ama biil qurbajo uga soo dhacayn waa wax runtii aad u adag. Laga laga cabaa baragi hadda way soo go'ayeen xilligan abaartii lagu jiro. Weyn ayuu u geystay waddanka Soomaaliland, yacni waxa weeye riigaas sida ay dadku wada manaafacsanayeen oo noo sii hawlgeliyo. Waxa ka mid ah dadka abaartu aafaysay oo dee wax lagala qabto. Anigoo jooga tuulada Taalabuure degaankeeda, abaara weyna soo mareen, adduunkii uu naga dhammaaday. Haddii uu adduunkii naga dhammaaday, waxa nagu dhacay reerkii 10 u hareer iyo reerkii 20 u hareerba way ka dhaleen xoolihii. Haddeerta ninkii 10 adhiye haystay 10 maqal ayuu dhaleen, wuxuu kale soo baxay waay. dayrti rogno jeenna ma helin, deetaa roobka markuu aan heli waayey dadkii hore xoolihii bari galbeed guuray ee soo haray waxaa loo rayay garo hawd baa loo rayay. Riyihii waa kuwa idiin muuqday gadaabsiga yihii, waxaa la hayaa waxay ka baqdaanna waxa weeye haraad cunnadaba waa dilaawaysaa, markaad haraad meelan biyo olayn baa laybaad ma yaallo. Xooluhu ka madheen halkii uu bay tubayiin biyalahoodiina waad aragtaa, dee indhahaaga ku macalina sagcadahood barkada kacabi jiro kuwa boqol qoys baa taa kacabi jiro saw mahanaabaaya imiku biyalaan haysa. Wax la cuno dadka lala soo gaadho qaybta koowaad, qaybta labaadna in biyaha baraagaha dee wixii dayactirna lagu sameeyo. Aloobay ah oo isku soo urursaday uun meesha dadkaasi muddo imanka in doora laga joogo
وحبيا يبا تونا في عن ما يهرين تمدى الدهر وقلي مركو توس هوسك تا تمدى دروسي أبارتي بحسن أي متجين هو نولي بدي هو نولي هاي لكن دوين الشيغو ما هيستو حاجة حولها عادي عاد بيقولي تانج إلهي ما دي حاجة بيها وكلا نيدون بيال دعم هو عن الدسوتونا واحد دعم كتاقمدة طرقسي عيات تسكن الدولي ألان بيهو إنك صيبك أيريهين أو أي إمك سيك باب سيهين بيها وعيستا بيها برعي بيولاك سورة سادة برعي بيها ألاشي بار داري أرى داد بانسوان برين بريان إيجي مادا ألاشي بار يوالارك إمكا دولد عصبح قباقيا إني سيدك دلاتك وحلوسو بارك ديان كتولي دينا فدوبي داد كاسي دي سيدي حولو وبحان عدن لغو ورمي أيوة اللغة وحي وحو هرين لواتن طبان إلا صدن بحرير كوغو بغانا هايستا يعني أدليه وحوية وبيهوي ولبا باهدا سايد كا اي بيه لآني اي كمتو آن قده هيدا آن هيرين مقالا دا لي هذا قاد ليال او لغو بختي او بويدا برعان لو غطوانو او لغو بس سوادو قاد ليال باهي قارا او حق بيو دي حق لابا ايه غبتادو او لغو آن آدياد بيهو آنو هيرين وحق حوار انتنو دو ويكو لان تي بيان الهي تقدا مادين اينا اي ابارتي او لبا شركي دي امنكا و دي هايو كياني سببتو او حوالي حولي مركي اي بحين وحا ان ماشي كسو بحي دادكي دينان وشاقانا هين راشن ايو وحي باهيات كودي اي كود بولي لهاينا اي كمقايهن دين عكستا عيلكا الى تطوى كيلو مثلا مشان كيلو متر ايا برغو يالان يالغي يالا دادكا سوا دادكي اي حولو كرنا مادين ان عبار تيبا نغا بحينو نغو لبجرتو ونغو لبكاليس دادكا diye bendarka martana war ma aysan dadku wuxuu ku jira ninka hoosago isku sawad xor iyo safarkan ayaa mid xaqiiqo raadinaya isla markaasina aan ugu kuurgalay xaaladda dadiyaga kala duwan ee deegaanadaasi ay ku sugan yihiin kadib markay deegaanadaasi ka dhacday abaar xoogan taas oo xaaluf baan u geysatay deegaanadaasi iyo sidoo kale xoolihi kala duwan ay ku dhaqan waqti haadirkana waxa noloshoodu qiniqir ay ku jirtaa dadka deegaanadaasi oo u baahan gargaar ibnaadintinimo degdeg ahi wa Khalid Bakayle fogaan araga xorta Star TV Burco